hambalyo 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 waxaan idin hayaa shirkadii ugu horeysay ee noocan oo kala ah Soomaali leedahay oo laga hirgeliyay dalka Ingiriiska waa Al Hussein Perfumes UK wuxuu ku hayaa wholesalerka adaradii iyo uudadkii iyo arfisooyinka caalamiga ah ee carafta badnaa ee Nabil Perfumes oo kala ah Taajamni Lamya Al Hader Nabil Nasim iyo noocyo kale oo farabadan oo aan halka lagu soo koobi karin mar haddii aad aragtaayo iibsata barafoonadan Nabil Perfumes ilaa uu meesid marnay haddii aad ganacsato tahay adigoo aqalkaaga ama ganacsigaaga ag joogo meelna aanan ka aadin qiimihii Dubai iyo dalab degdeg ah oo ku raali gelin doona uga adeego jumla iyo tafaariiq goobtaada lagu keeni doono Al Hussein Nabil Distribution Perfumes adeeggan Yurub waa 24 saac toddobaadkii haddii eeba yiraahdo ayaan kasta aanan istaagino mar haddaad order siiso kugu keeni albaabke waxa xusuus mudan Afrika America Asia adeeggan qodheede kama maqna suuragalnimadiis wixii faahfaahin dheeriya ee barfunadan dalabka gaarsii ciwaanka iyo nambarada hortaada ku yaala